munaasabad seer sare loo soo agaasimay isla markaana isugu jirtay abaalmarin iyo mahadcelin ayaa waxaa loo qabtay gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxayna ka dhacday qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanada cusub ee dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku meteli doona Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana deegaan doorashadoodii ayaa hayd Baraawe iyo magaalada Baydhabo saraakiisha ciidamada gudiga xalinta khilaafaadka hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale waxa uu horeentii goobta ka hadlay gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqaadir Baafo Koonfur Galbeed waxa taalay 69 kursi oo aqalka hoose ah baarlamaanka iyo 8 aqalka sare wuxuu u dhigmay laba maamul goboleed kuraasta taalay sida aad la socotaan isla markaasna habraacyada iyo waqtiga lagu ballamayay isku siyaa loo ballamayay oo looma eegayn maaragtay maamul walba maaragtay kuraasta taalla maamulka kuraasta taalla oo 30 kursi ay tahay iyo Koonfur Galbeed oo 69 kursi ay taalo isku shaqaalay ahaayeen isku waqtiyay midlaayeen isku siyaa loo shaqeynayay isku habraaci ahaayeen sidoo kale waxaa u mahad celiyay gudiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka ee gudiga doorashooyinka heer federaal waxaan ugu mahad celiyay dadaalada ay ku bixiyeen inay doorashadan si nabad ah ugu qabsoonto magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee maanta munaasabadan loo qabtay gudiga doorashooyinka heerkeeda kala duwan ee Koonfur Galbeed anaguna ku soo qayb galay sida hufan ee hagaagsan ee wanaagsan ee gobonimada leh ee ay u dhamaystireen ee u dhibaato lahayihiin ayaan ugu mahadnaqayna way ku mahadsan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi ayaa waxa uu mahad celiyay gudiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si asluub leh ee professional ah ay howlahooda soo guteen amniga ama SNA ha ahaadaan ama booliska ahaadaan iyagana howlo culus ayay ka qabteen waxaa gabagabadii goobta ka hadlay isla markaana goobtaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo isugu jirtay mahadcelin iyo dardaaran goobtaasi ka jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen Koonfur Galbeed iyo gudigooda waxay sameeyeen wax in la sheego laguna faano dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu horeeyaan ah iyay sameeyeen haddii marka dadka Soomaaliyeed isma sheegaana ay noo qoori waayeen inay na sheegaan annaga isiinayn marka ugu horeyso waxaan ahayn isteekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 September oo baqdinta badan laga qabay oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto dadka Soomaaliyeed oo dhan ay walaac iyo shaki badan ka qabeen dadkii xaqiijiyay bilaabay u dhabar adeegay si sharaf leh oo qurux badan ku soo dhameeyey baa Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed